haday dhacdo ayaga nafsadooda dibaan waxa la dhahay wasiirka wasiirku ka bilaaba laakiin wasiirka hadii dadka ka koreeyay ay kula jireen maafiisimka ay kula jireen naftooda saali yeelaawa anyway waxaan ka faa'iidi karnaa oo kaleeto arrimaha gudaha waxaan ka faa'iidi karnaa inaan waqti fiican ogaanay maafiyada noo joogta oo ay tahay inaan ka gaashaamano iyadana yacni dadka wadaniyadda iyo wixii naloon sheegi jiray inay ahaayeen been oo ay hoosta ka ahaayeen qurun iyo maafi ay ka ahaayeen waa noo muuqataa. Waxaa kuu soo haray dibadda, dibadda kuu soo hartay anigu ma qabo nimankaas oo maafiyada ah wixii ay qoreen inay wax oo macnaa oo qaanuuniyo ay leeyihin anigu ma qabo, laakiin sidaasoo ay tahay saaxiibadee waxaan ku raacsanahay. Sida aad la socotaan Soomaaliya weli full political sovereignty ma laha, yacni madax bannaani siyaasadoo buuxda Soomaaliya ma laha. Weli waxaan nagula maamulaa si dadban, chapter 7 aan nagula maamulaa golaha amniga adduunyada ayaana wakiil naga ah, maadaama annagu haddaan nahay Soomaali aana isdifaaci karin. Waana waxa ay shirkadu noogu soo dhuumatay marka difaacina anaga sida oo I think article oo 1992 soo baxay wuxuu sheegayaa Somali Territory Integrity inay tahay enact oo golaha amniga adduunyada ay wakiil ka yihiin. Marka golihii amniga adduunyada inuu ra-iisul wasaaraha xil gaarsiinta u dira note oo u dhaho dhulka aad wakiilka ka eedeen tuuga u soo dhuumatay la socdo inuu dhaho. Number 2, shirkadaha Mareykan iyo Ingiriisi ka socdaana iyagana safaaradahoodu waa joogaani iyagana in la ogeysiiyo oo la dhaho shirkadahaas tuugada ah dalkan ka celiya ciidana waa arrin kaleeto fiican. Tan saddexaad waxay tahay oo dalkee dibadda isku xiriisa Soomaalida dibadda ku nool iyo kuwa gudaha jooga waa inay yeeshtaan political conscience, yacni dareen siyaasadeed iyo Soomaalinimo waa inay yeeshtaan oo ay si midaysan oo Soomaalinimo ah ay u difaacdaan dhaxalka ubad ka dhalan doona oo aanay aqbalin in kooxo gangistara ah oo maafiya ah oo shaxaadoona waxay hore u dafaan raadinayay inay Soomaali u dafaan. Arrinkaasna asigana waa fiican yahay, saasaan qabaa aniga marka. That's all.